waxaan ugu wanaagsan dhammaan akhyaartanada waraysa iyo meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah xukuumadda Itoobiya oo tallaabo ka qaaday dagaalka ciidanka Jabuuti iyo canfarta u dhexeeya, iyo tallaabadaasi waxa ay tahay. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka jabhadda oramada oo la sheegay inay kala jabeen oo laba kooxood ay noqdeen. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijka ee dagaal xoogan ayaa u dhexeysa in ognahay ciidanka Jabuuti iyo jabhadda canfarta ee Furuud, waxayna bishii Oktoobar 6-deedii sanadkan 2022 waxay soo qaadeen markaasi xoogaga canfartu weerar xoogan oo markaa ay la beegsadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Jabuuti, kaasi oo halka ay ku dileen ugu yaraan 6 askari ilaa markaa 7 kalena la sheegay in ay afduubteen. Waxaana daba jiray markaa in ciidamadii ay afduubteen ee Jabuutiyaanka ahaa ee canfartu afduubatay in la la'aa muddo haatan 3 bilood ku dhow oo Jaaliyo Ciri meel ay markaasi dhigeen oo ay geeyeen. Haddaba waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada askarta Jabuuti laga soo afduubtay la geeyay markaasi dhinaca iyo gudaha canfarta ee Itoobiya. Kadib waxay markaasi xukuumadda Jabuuti bilowday in ay la xidhiidho xukuumadda Itoobiya oo ay u sheegtay in askartaasi ka maqan yihiin oo weliba gudaha Itoobiya lagu haysto. Sidaa darteedna waxa ay wacad ku martay Jabuuti in ay meel kasta oo la geeyay askartaasi ka dabageli doonaan oo ay soo qaban doonaan dambiilayaasha ay yidhaahdeen, iyagoo liiska argagixisada ku daray markaasi kooxda canfarta ama jabhadda canfarta ee Furuud. Haddaba muddo kadib haatan waxaa soo baxay markaasi warar hor leh oo markaa xukuumadda Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay soo kala dhex gashay dagaalka u dhexeeya markaa dowladda Jabuuti iyo jabhadda canfarta. Waxaana hadda markaasi uu bilaabay la taliya xagga amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Ridwaan Xuseen in uu tago markaa gudaha canfarta oo uu la kulmo mas-uuliyiinta canfarta iyo ciidamadooda iyo weliba dee jabhadda canfartu way isku xirantahay markaa kuwa Itoobiya iyo kuwa Jabuuti baa la yidhi, jabhadoodana gudaha iyo moogtay dibadda way ka dagaalamaan, Itoobiya gudaheeda iyo markaasi dee dibadda oo Jabuuti way galaan. Haddaba Ridwaan Xuseen waxa uu la kulmay baa la yidhi markaa dhinacyo badan oo markaa xukuumadda canfarta iyo markaa jabhadaba ka tirsan. Si kasta haatee waxa hadda ay ku dhawaaqday xukuumadda Itoobiya in ay dagaalkii u dhexeeyey markaasi xukuumadda Jabuuti iyo canfarta jabhadda canfarta ay haatan xallisay. Waxaana ay sheegeen in 6 askari ee laga soo afduubtay ciidanka Jabuuti ay hadda markaasi la sii deynayo oo marka xadka Jabuuti la geynayo. Haddaba Jabuuti ayaa iyadu waxay wacad ku martay in ay iyadu tallaabo adag qaadayaan oo weliba gudaha Itoobiya inay galaan bay doonayaan oo ciidamada Jabuuti ka dagaalamaan baa la yidhi. Taasi ayaa waxay keentay markii dambe in ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy u ballan qaaday in iyagu askartaasi oo nabad qaba ay haddii Itoobiya lagu haysto ay soo celin doonaan oo baadi goobayaan. Tiina hadda way ku guuleysatay baa la yidhi. Sidaa darteed dagaalkii markaasi ay Jabuuti ku soo qaadeysa dhinaca Itoobiya ee canfarta lala beegsanayay, hadda waxay sheegtay xukuumadda Itoobiya inay markaasi xallisay. Ilaa iyo hadda xukuumadda Jabuuti wax jawaabo ka soo baxay ma jirto. Waa hagaag dhinaca kale aynu gudubna ee jabhadda oramada ee OLA ayaa haatan la sheegayaa in ay kala jabtay oo markaa ay laba qaybood ay noqdeen. Jabhadda oramada OLA oo markaa awood xoogan soo yeelanaysay bilihii ugu dambeeyey oo weliba dagaalo adag la gashay ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka xamaalada faano, oo markaa in badan la sheegayay in ay OLA haatan awood xoogan ay yeelatay oo ay soo bandhigayeen weliba hub badan iyo magta ciidan badan oo ay ka qabteen dhinaca xukuumadda Itoobiya, iyaga oo shalay ugu dambeysay waxay soo bandhigayeen markaasi muuqaalo hubiyeyaal iyo magtahay hubiyeyaashaas oo kuwa casriga oo ay sheegeen markaa in Iiraan laga soo iibsatay xukuumadda Itoobiya iyo Aserbaijan iyo dhulkaasi lagu sameeyey bay sheegayeen, iyo moogtahay hub kale oo ay sheegeen inay ka qabsadeen xukuumadda Itoobiya ayay soo bandhigaysay oo kale. Awooddeeduna waxay u muuqatay markaa hadda inay kor u sii kacaysay oo markaa weliba cabsi weyn ay ka qabtay xukuumadda Itoobiya in maadaama ay TPLF la heshiisay xukuumadda Itoobiya in khatar kale ay ku noqotay OLA oo haatan ay soo awoodaysanayso. Haddaba war ayaa hadda soo dhacay, waxaa la sheegay in haatan OLA ay laba u kala jabtay oo
hoggaankii sare ee moobtay saraakiishii hoggaaminayay furimaha kala duwan ka hawlgeliyay marka commanderiski OLA ay hadda moobtay islaayay balse oo khilaaf weyn soo kala dhaxgalay iyadoo haatan Chalmaro madaxa sare ee jabhada OLA iyo saraakiishii markaasi hoggaaminayay dhinacyada kale iyo qaybaha kale ee OLA ay isku dhaceen iyadoo haatan looga shakiyay in markaasi saraakiishaasi ay la xiriireen balse yidhi dhinaca xukuumadda Itoobiya hadaba waxa ugu muhiimsan hoggaankii sare ee markaasi jabhada oromada Nigraalo Chalsanje Nagasa oo marka ah Central Front Commander ama moqtay qaybta bartamaha Oromia ayuu markaasi ka ahaa sarkaal sare oo hoggaamiya ninkaasi ayaa hadda ka goostay balse markaasi jabhada OLA waxaanu markaasi la filayaa inuu dhinaca xukuumadda Itoobiya u diga rogtay khilaaf xoogan ayaa isagii Chalmaro soo kala dhaxgalay waxaana jiray in lagu eedeynayo in ninka Chalsanje Nagasa oo markaasi xukuumadda Itoobiya la xiriiray oo wada hadallo ila galay qarsoodiya waliba marka sidii loo soo kala loo kala jabin lahaa jabhada OLA oo markaasi qorshayaal badan noocaas ka shaqeeyay ba la yiri hadaba hadda ayaa wax la sheegayaa in dhinaca xukuumadda abi oo warwar weyn ka qatay jabhadaasi OLA oo awoodaysata in ay khatar weyn xukuumadiisa ku noqonayso oo afka ciidda u dareyso iyadoo oo sidii ognahay maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada jiray waxa ka badan oromadu ay midowday oo xitaa xisbiyadii siyaasiga ahaa sida OFC iyo marka OLF iyo ay taageero weyn u muujinayeen dhinaca jabhada OLA oo marka ay ku tilmaamayeen inay yihiin geesiyaal u dagaalamaya oromada dagaalkan bogta hadda isirka ayaa ka dhaxeeyay axmaarada iyo oromada marka leego iyagoo ku eedeynayay in axmaaradu haatan aanay u kala harin ciidankoogii lahaayeen moogtay liiboliskoogii axmaarada iyo moogtay kuwii faano kulli oromadii ay leenayaan gobolka Walega sadarteedna waxa moqta hoggaanka sare ee xisbiga OFC Jawhar Maxamed iyo Baqala Garab ay ku baaqayeen in marka la taageero jabhadaasi OLA oo xurriyadda u dir ay u arkayeen marka hadaba taageerada shacabka Oromiya oo dhan ayay helaysay awood xoogan bay helayeen OLA waxa loo arkay bad khatar weyn cabsi weyn buu ku hayay ra'iisul wasaaraha hadda ayaa la sheegay marka in la kala jabiyay oo marka siyaasad ugu adagsaday abyaaba la yiri waagaag waa hagaag dhinaca kale war hadda soo dhacaya ayaa waxaa la sheegayaa in ciidanka jabhada TPLF ama kooxda TPLF ay hadda markaasi dib loogu daadgureynayo oo dib loogu celinayo furumihii hore ee dagaalka ee ay ka dagaalamayeen ee xadka ay markaasi la leeyihiin dhinacyada kala duwan ee xamaarada iyo markaasi caanfartaba waxaana hadda la sheegayaa kumanaan ciidanka TPLF oo hubka culus ee artilleriga ayuu markaasi hub kala duwan wata ay markaas la arkay iyagoo lagu sii wado furimahaasi kala duwan oo ay ka soo gurteen bishii hore kadib si loo hirgeliyo heshiiskii nabadeed ee markaas ay galeen xukuumadda Itoobiya iyo jabhada TPLF hadaba hadda waxa la sheegayaa in kumanaan ciidanka TPLF la geeyay deegaanada Wooka Ximra iyo xadka Tigreega u dhaxeeya iyo dhinaca Caanfarta iyo Tigreega xadka u dhaxeeya iyo gobolka Raaya iyo Tigreega xadka u dhaxeeya waxa sidoo kale la sheegay hadda inay qodobayaan atheroyin waaweyn iyo marka dhufaysiyo oo ay wadaan abaabul ciidan oo xoogan waxana hadda jirta in qarka loo saaray